بسم الله الرحمن الرحيم وحن جوقنا هولكي قولها بنانكيسا وحهاد صور لما عضي كالفردقي كوي تبانات كالفردقي كوبات فردقي سي كوي تبانات وقبصومي مانتا أوليح اللباتان كبشة ديزمبر لباكون اللباتان وحانا مضاشو أهيد أجندها أها لوغاها اللي ضد أرمها أمنيقا يسو ألويدين كوصاب سنيد مسؤولين كترسان لامها أمنيقا قولها وحهور يميد تليها النبسو جدا تليها عبد الكريم إيو تليها قيبتا بوليسكا قبلكا آذان يرو قولها قدوميها قولها أيا شر قدوميني كفردقة كولانكا كويتوبنات أو مانتا أو سبتي أهدعي لوغانا هلا يارمها أمنيقا وحاور بحين لوغانا جيستي تليها النبسو جدا تليها عبد الكريم warbixin dheer oo ku saabsan arrimaha amniga iyo hawlahooda waajibaadkooda kadibna gudoonka shir gudoonka ayaa wuxuu u furay su'aalo weydiin xildhibaanada ila tir xildhibaana ayaa su'aalo weydiyay oo ku saabsanayd dhamaan arrimaha amniga taliyahaana wuxuu uga jawaabay mid mid runtii arrimaha amni oo gaara madama ay ahayd saxaafada waxay ka ahaayeen dibad joog kulankana sida ayuu ku soo gabagabobay ujeedka laga hadlayna waxay ahayd madama caasimada Hirshabeelle ay tahay runtii nabadiid badanna arrimaha amnigana ay runtii gaabis badan uu ka jiray oo runtii magaalada Jowhar xildhibaan horeyna lagu dilay isbuuc hadda aan soo dhaafinayna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha qarax lagu geystay gurigiisa kuna dhaawacmay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu caafimaad taama siiyo arrimaha ayaa sababay in dooda golaha ama kalfadhiga golaha kulankiisa 11aad lagu soo qaatay arrimaha amniga waana mas'uuliyiintana runtii halkaas lagu yeeray waxaanu ku soo gabagabobay in xil iska saaro dhamaan hay'adaha ay khusayso amnigu xildhibaanaduna dhinacooda iyagana amniga ka ilaaliyaan maadaama ay hay'adda la xisaabtamaysayna la xisaabtanka ay sii wadaan arrimaha amnigana xoogga la saaro halkaa uu ku soo gabagabay waa mahadsantiin.